axaadiistana waxayna tusine oo sawir iyo muuqaal ay nooga bixine bii'adii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam iyo casrigii nabigeennu noolaa sala allahu calayhi wasalam, amnigu sida loo sugu jiray iyo gacanku dhiigle qaaliban inuusan faka jirin, sida qaalibka gacanku dhiigle isagoo daliiloho dullaysan oo qoorta xarigu ugu jiro ayaa dadkii laga dilay gacanta loo gelin jiray. Markaasay sidii neef ari u soo jiidan jireen, markaasaa la dhihi jireen macafine, ma dilane, ma diyad qaadane. Waana sida amniga lagu sugi karo oo dadku dhiiggooda uu ku badbaadi karo oo hantidooda ay ku badbaadi karto oo cirdigooda iyo sharafku iyo qiyamku uu ku badbaadi karana, waa sidaas. Laakiin haddii la yidhaaho dabley aan haybtooda la garan ayaa dishay, qof walibaahi wuxuu halis ugu jiraa marka naftiisii iyo maalkiisii iyo cirdigiisiiba qof walbaahi walwalu ku nool yahay. Waa sida hadda Soomaaliya haysata, shacabka Soomaaliya waxaa haysta. Qof walba waddankan hadda mas-uul ka noqdana wuxuu u dhaaranayaa dadka dantooda iyo dalkooda iyo diintooda, anaa xafid ayuu leeyahay mas-uulka ah, anaa xafid ayuu mas-uulka ah leeyahay. Dhiiggaa qubanayana laysma weydiinayo ilaa maxkamadda Ilaahay subxaanahu watacaala horteeda maalinta lagu xisaabtamayo mooye, ummaddii waa layska laynayaa, kabacdina gabagabada hadalku wuxuu noqon in lagu soo khatimo dabley aan haybtooda la garanayn ayaa dishay. Marka cadaaladina ma jirto, maxkamad xoog luhu ma jirto, dadkii dhiiggoodii iyo qiyamkoodii iyo sharaftoodii iyo diintoodii wuxuu ilaalinayaa maantay ma taagna. Marka Ilaahay ha noo soo saaro dalkan dad qiyamkooda iyo diintooda u ilaaliya, Ilaahay ha soo saaro subxaanahu watacaala. Marka nabigeena sala allahu calayhi wasalam axaadiistan muuqaalka cajiibka ah naga ka bixinaysa waxa weeye, qofka gacanku dhiiglaha ah isagoo daliiloho dullaysan weliyul maqtuul loo dhiibi jiray, neef aryahood isagoo kale ah, dilo ama cafiya la dhiibi jiray. Markaasaa qof walba meeshiisa marka uu amni ku haystay oo diintiisu amni ayuu ahayd oo cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo maalkiisu uu ahaa. Walidaalika marka dariiqa sharcigu uu amniga uu u maray in lagu sugo, dariiqaas haddaan lagu sugin amniga ee waxyaalo qawaaniin gaala ay dejisay aa tiraa amniga ku imanaya, weligii kuma imanayo, weligii kuma imanayo. Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu yidhi walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab, haddaad caqli leedihiin qisaaska nololaha ku jirtay amni, qisaaska nolol iyo amniga ku jirta. Maxaa la qaban gacanku dhigluhu waa baqahaya, meeshiisu ka baqaya, wuxuu leeyay hebel haddaad disho sidai ariya qoorta xarig lagaga soo guraayo, saasuu leeyay waa baqahaya. Laakiin maanta ma baqayo gacanku dhigleh, cidduu rabu iska dilaya.